السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعنو ونكسن دا وضيال كسو دوادا ورك عالم كي الصمالي دا كوذي وقدم بيئي حساسيقا وحاد كلاس عطان هاقا ميديا قد بدا وركينات كودا وندون تانا يا وحاكمي دا بدعوين فرماجة او مركة لتاريخ مدو يعيب وجه يا إساقو مدحليد كيسا او دمادي دعوه علوس او كرنا مدحوينها مدحليد كيسو دمادي يكوح دي لشقين يسي افرتي صنعي انو كسو قدبني او لدياريي روبلة او موجي انو سنسيرتي سكو اميني كرين حبناها كاترزون فيلا الصماليا قد عصبنا مقعابي ديگانا كاترزون هير شبالي او لغا قريو مليشياد ويررا قوبها دورشو ينكا يكدعي دونان يفافاين ديرادا او لغه ليو نينكي دربا حدا لما فلان كا هايد كودوفتاي مدحوينها دالكا فرانسيسكا إيمانويل ماكرون هدي اي تاي مركي يقول ريسيوات نصوب وقتين اقو صوبير سبسكرايب سار قنبالي الكفرو لايك شير اي قيبتا كومنتيقا ان فكر كاقا دي نوغو ريبتنا هنگا إلا بين مركز طوحان كاقا ماد عيني ناسي دا دي رقلين تا دي نوغو سميني سو وأما لنمو أربعة تاريخ من وحيكو بيغان تاي سقال قبيشة جون سنة قلبادة كوني كوي اللباطن كوحينو قد قلينا قيبا هوري وركينا أينو كوهرين مدحونا سماليا مدحليت كيسو ودمادي محمد عبدالله فرماجو أيا وجه أيا موجودة سياسة دو آدو آوين كواسو كرشي ورقرالا واي باهيين قدقا قرمدا مدوبة وقابل سن حقوق الآذنها إسلامر كانا باريي دقال كي كدعي قبل كتكريغا يدل كي إثوبيا واربعين تا قدقا يا قضبا كمدا وحا اللقو عديين إن دقال كي كدعي قبل كاس أي قيب كاهايين لن يرى الصمالية دوتو برلو قيي دل كيريتريا كواس أو قصب لقو قيي قبل كاسي ودقال ماان marka laga soo tago wararka sheegaya kulan golaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka ee Tigray wakiilka gaarka ah wuxuu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixino noo sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xiriirii toobarka militeriga ee Eritrea lana geeyay jiida hore ee gobolka Tigray halkaas oo ay ku weelinayeen ciidamada Eritrea markii ay ka gudbeen soodinta Ethiopia ayaa lagu yiri qoraalka durba waxaa bilowday mowjado siyaasadeed oo waaweyn kadib markii ay ka hadleen qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya senatoro xildhibaano iyo waalidiin caruurtooda weeli la isla markaana horaan banaan baxyo dhowr ah u sameeyay masuuliyiinta dawladda si ay dhagaha ka fureysteen farmaajo iyo dawladdiisa ayaa muddo qarinayay in ciidanka la geeyay Eritrea hase yeeshee waxay markii ay soo baxday warbixintan qirteen inay jiraan ciidan halkaas la geeyay balse ay beeniyeen in loo gudbiyo gobolka Tigray hase yeeshee warbixinta qaramada midoobay waxay soo xirtay albaabkii ay marin habaabinta Villa Somalia ugu sameeyneysay waalidiinta ubadkooda wili ay maqan yihiin madaxweena farmaajo oo horay u qabay dhaawac culus oo ka soo gaaray dhiibistii qalbi dhagax ayaa hadda wajahaya mid taas ka sii daran haddii uusan la imaan cadeymo muujinaya in caruurtaas ay nool yihiin oo ay bad qabaan isla markaana tababarkooda ay wataan ama ay soo dhameysteen daruufo jirana halkaasi wili ay ugu sugan yihiin haddii aanu sidaasi sameyn farmaajo waxa uu qormeysa taariikh labaad oo aad u xun wuxuu horey u noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliya cadow wuxuu hadda u muuqdaa inuu noqday mar kale madaxweynihii ugu horeeyay ee carruur Soomaaliyeed u gacan geliya cadow si dagaal loogu adeegsado dad badan ayaa aaminsan in dhiibistii qalbi dhagax haddii ay dhab noqoto arrinta dhalinyarada oo ah in dagaalka Ethiopia ay ka qayb galeen ay meesha ka bixi doonto rajo kasta uu qabay madaxweyne Farmaajo oo ku aadanayd dib u doorashadiisa iyo in nidaam wanaagsan uu ku soo baxo xubno uu ka mid yahay guddoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhari ayaa sheegay in dacwad ay ka gudbin doonaan madaxweyne Farmaajo iyadoo ay ka sii dareyso wararka intaasi ku saabsan iyo warbixinta ka soo baxday qaramada midoobay sida loo xaqiijinayo Farmaajo ayaa sanadkii 2017kii ololihiisa ugu weyn ee codka uu ku helay ahaa Ethiopia naceeb balse hadda waxaa la arkayaa in dhinaca Ethiopia uu janjeero isla markaana uu ka soo jeestay Kenya oo uu ka soo bilaabay ololihiisa doorashada dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii sidan xaaladdu ay sii ahaato in wax indhaha laga fiirsan karo aysan ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo musharaxiin kale ayaa si isku mid ah u sheegay in boog madow ay ku tahay madaxweynaha
إن والدين تاو كا موسي سلامر كانا قرمدا ميدوبي أي صوبان نكتا حقيقة رسميقة إيكو آدن سيدا أي وحو دعين وعانا موقان إيسا إن دين عياب بادن إميكا أي ديارين أيان قودا هان بدعوت كدنا فرماجو ولا فيرين أيو إن عالم كا سر رسميا وصوف رقليو ما داما مدحليد كيسا أو دمادي هدي اينو اكنو قيبا كميدا قبل كا هير شبيل وحال لقصو ورينيا ان لدياريي او سيو ونكسن لو قريو مليشياد ويرو لا اكتا قوباها دورشو ينكا اي كدعي دونان سيداي ورباهين تاو حقي جيني لو ريتيا كالدوان وحادور كي مالموت اي لسو دافاي مقالة بلد وين لغا قريي لان يرو مليشياد او كسو هرجي دا مامل كير شبيل كواسو سيگارا او دونيا ان اي عقبات كو نقدان دورشاد حلمانا دا اي كدعي سا مقالة داسي سياسيين كاترسن بيشا حوادلي او قاركود حد كاترسن قلعي شعبك اي بارلمانك الصوماليا ايا العاكو بحين ايا ان اي بلدوينكو قبسو من دورشو وهو قامين ايو مامل كيرشبيل او بيشا اس قيب كميدا اي ديدن تهي دورشا دي حل لبانا دا ايا لقرشي ان مامل قبليت كستا اي كرد عضو اللبن مقالو وحانا هيرشبيل لشعيي ان اي نقن دونان جوهر اي بلدويني حوكتا ان هلنا ايا تلماميسا ان جبها دا جنرال حود لغو بيريي تبنيو مليشيا دا اسلامر كان لو جيي هوب يساند كالي تاس او لشيغي ان لو اديكسن دونو قبشة دا دورشو حر واي يغو اسكو دورتان بلشة دا حوادلي يدو ميشا لغا سارا يو ميلينكا مامول كير شبيل او ايسان اقون سنين سده هوراي او شيغين حلبان عبدالله قود حبرري ايالا شيغي ان او اوغو هورايو سياسيين تا ارنتان تاقيرسان اساقو لغو ايديي ان او العاكو بحين ايو وزيركي هوراي او احبرشاد الصماليا ايا هوراي او تاقيري جبهاد جنرال حود اساقو سيدو قلسي وين او لليلي سياسة دا مدحوين عالي قود لابي او او مر ورايسي او بحييكو قيحينين ميغا كيميد او ددكا او كلا سار سارا حب قبيل وعانا موقان إيساب إنتاني عليس بدن أي نقون دون تومر كلا إيغو ما داما باش حواد لي أي كميديين بيلا هدaga قبل كيهيران إسلامر كانا لو باهن يحي هدي إيغو عان لقان عين إن هالكاس أيسان كسعون كرين هابا يراتي وحدق دقاقا أو دينا عاد دورشادة لحريرا وحانا لو بلنسي يحي لو بلود قدهود إن دورشو ينكا لسو أفميرون markana hadii aynu eegno sheekooyinkii dunida sida weyn looga hadal hayay saacadii ugu dambeeyay waxay ahaayeen madaxweynaha dalka Faransiiska oo la dhirbaaxay isla markaana waxa faafayeen dheerada laga helay dhirbaaxada madaxweynaha iyo waxa salka ay ku hayso waliba iyadoo lagu dhirbaaxay meel fagaara oo dad aad u badan ay joogeen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wajiga laga dhirbaaxay xilli uu booqasho ku joogay magaalo ku taala koonfurta bari ee dalkaasi ciidamadii amniga goobta ay ku sugnayeen muqaal dhex wareegaya baraha bulshada waxaa laga dhex arkay madaxweyne Macron oo socod gaaban ku maraya qayb ka mid ah dhismaha Drome oo kadibna dad meesha ku sugnaa salaamaya kadib nin ayaa wajiga ka dhirbaaxay madaxweynaha waxana ninkaas uu isku duubay askarta Macron waxana meel gaabad ah loola cararay madaxweynaha si amaankiisa loo xaqiijiyo laba nin ayaa dhacdadaas loo xiray kadib markii muuqaalka uu baahay sida warbaahinta Faransiiska ay ku waramayaan markii dhirbaaxada ay ku dhacday madaxweynaha waxaa lagu dhawaaqay hadhaco Macron siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Macron ayaa iska fogeeyay in dhacdadaas ay ku lug leeyihiin haba yaraatee hoggaamiyaha midigta fog ee Jean-Luc ayaa waxa uu Twitter-kiisa ku soo xardhay in uu u damqaday madaxweynaha isla markii dharbaaxada ay ku dhacday lama oga waxa uu ahaa ninka iyo sababta ka dambeysay inuu dharbaaxo madaxweynihiisa balse warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in la xiray ninka iyo qof kale oo ay su'aalo weydiinayaan ciidamada ammaanka madaxweynaha Faransiiska waxaa ilaaliya ciidamo gaar ah oo qaabilsan amniga madaxweynaha oo lagu magacaabo GSPR waxaa ciidamadan la aasaasay sanadkii 1983 waxay ka kooban yihiin 77 oo isugu jira rag iyo haween waxay qaabilsan yihiin amniga madaxweynaha gaar ahaan marka uu ku sugan yahay goobaha ay ka socdaan munaasabadaha ciidamadan gaarka ah oo kormeer dhanka amniga ah ku sameeya deegaanada la filayo inuu booqdo madaxweynaha sida uu ku waramay telefishinka laga leeyahay Faransiiska ee PFM ayaa waxaa horaan ay u sameeyeen roondooyin ay ku xaqiijinayaan ammaanka laakiin lama oga waxa iska bedelay iyo in iyagu ay ka gaabiyeen xaaladda siyaasiyiinta Faransiiska ayaa si xoogan u cambaareeyay dhacdadan waxaana
wajigaba xayko noqotay madaxweynaha Faransiiska oo horaan ugu gafay diinta Islaamka isla markaana muslimiinta meel kasta ay joogan xarash gaar ah ay u hayeen. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u muuqday inuu yahay mid Islaamka naceebkii ay u muujinayeen iyo arradii alle ay ku dhacday isla markaana goob fagaara Alla subxaana wa ta'ala uu ku ceebeeyay. Gudaan waa naga intaa warkii caalamka inteen u dib ugu kulmi doono warkankan xiga waxaan idin ka tageynaa sida iyo nabadgelyo muuqaalkan aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale maadsanid.